السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا دمان أرضي إذا عمل البعض جوكتان حتى قرأ سعوني سان برهيق بلشدة غارهان برتي إذا فيسبوك تيو برفيشن لسالس أكاديمي يسيدو كلا أستاذ عبد الله جنرال نكا يوتيوب كا سيدا دوكتين با هل كان حنصول لقنا برغرام مستا برغرام يدا أخدو بتان كما أدد حسابتا بساق الله بيتوانات دوكسيك سرى يسيدو كلا كشاقين تما دوي ما أدد فيسيكس غارهان practicada ku jira fasalkaaga 22aad buuga gaar ahaan practicada ku jira en maanta insha Allah waxaan ku gudajirnaa 10kii labaad aan kaga hadlaynay seven difference identities for sine and tangent oo aan ka soo shaqeynay example ku koowaad ee kii labaad ba waxaan kala 10kaas ku soo baranay qaabka loo furfuro sine a + b sine a - b tan a + b tan a - b ee example la aan ku soo apply gareynay marka waxaan qaadan doonaa isla 10kii labaad aan ku jirnaa example kiisa saddexaad aan qaadan doonaa insha Allah wuxuu ku yaala bajteen boga tobanaad ee bogaaga ayuu ku yaala example wuxuu u dhacaa sidatan waxa lagu yiraahdaa suppose a and b are angles waxa soo qaada in a iyo b ay yihiin xaglo in standard positions where kuwa soo dhaco boosas gaar ah yani standard positions ay dhacaan sine a la siiyay oo 4 over 5 ah sidoo kale waxaan loo sheegay xagashan a ah inay ka weyn tahay pi over 2 oo 90 degree ah ina ka yartahay by 180 degree ah bimaana waa waaxda labaadan joogna sidoo kale waxaan loo sheegay cos b in la siiyo qiimo ahaan in la eegta -5/13 xagasha b waxaan loo sheegay in ay ka weyn tahay by oo ah 180 ina ka yartahay 3/2 oo ah 270 ayadana waxaan joognaa waaxda saddexaad ayaan joognaa marka su'aalahan aan loo diray waxaan u dhaa find waxa soo heshaa sine a + b sidoo kale waxa soo heshaa tan a + b iyo waxaa kaloo soo heshaa the quadrant a + b marka mid midan waxaan leen doonaa insha Allah marka hore waxaan ku hormari doonaa xarafka a a waxaan loo diray su'aasha ah sine a + b inaan soo helnaa loo diray marka waxaan leenaa sine a + b qaabka loo furfuri jiray waxay ahayd sine a oo ku dhacsan cos b plus cos a oo ku dhacsan sine b qaabka ayaa loo furfuri jiray haddaba marka annaga given keena waxaan haysanaa sine a waa haysanaa kow sidoo kalena cos b na waa haysanaa waxaa naga maqan cos a iyo sine b a naga maqan marka labadaasan soo saaran doonaa insha Allah cos a da waxaan kasoo dhex saaran doonaa sine a da waxaan leeyahay cos a waxaa lagu helaa plus or minus radical 1 minus sine squared a baa lagu helaa marka waxda aan joognaa qiimeynaynaa calaamadan plus-ka ama minus-ka ah hadba waaxda la joogaa lagu qiimeynaa waxaa marka xagasha a waxay dhacdaa waaxda labaad bay dhacdaa waaxda labaadna cos-ka minus waaye therefore marka calaamada minus-kaan qaadanaynaa waxaan leenahay cos a waxay noola mid tahay minus radical 1 minus sine a waxaa nala siiyey 4 over 5 halkaas waxaan ku saari doonaa square kadib marka intaasaan square yareyn doonaa minus na soo celi radical 1 minus afartan square garay waa 16 shantan square garay waa 52 marka inta saan sameeyo waxaan leenahay marka intaana midaynaynaa is equal to aan dhahno minus radical na soo qaad 52 waxaa ku dhufataa hal hal waxaa ka goysaa 16 waa 9 isla hooseeyihii u qaybi 9 oo loo qaybi 52 bay noqonaysaa kadib labadooda ayaan xididka ka saari doonaa therefore cos a waxay noola mid noqon doontaa markaasi 9 hadaan xidid ka saarno waxay ugu baxaysaa 25 dhexeed ka saarna waxay ugu baxaysaa 5 ugu baxaysaa marka waxa halkaas ku soo saartay cos a baan soo saartay marka waxa iga maqan sine b baa iga maqan sine b hadana ayadana soo saaraneena dhinacna keen marka sine b waxaa lagu helaa qaybta b daan ka soo saaraneena waxaan leenahay sine b waxaa lagu helaa minus or plus radical 1 minus cos b ayaa lagu helaa marka xagasha b na waxay dhacdaa waaxda waxay dhacdaa saddexaad ay dhacdaa waaxda saddexaadna saan ognahay sine-ka iyo cos-ku waa labaduba plus waa labaduba waa minus therefore marka calaamada minus-ka aan qaadanaynaa waxaan leenahay sine b waxay noola egtahay minus noo dheh radical noo soo qaad 1 minus cos b waxaa la isiiyey -5/13 labadaas waxaan ku sameynaa marka square korka saaraa -5/13 korka square ka saar kadib waxay noqonaysaa is equal isoo dheh minus-ka iska soo celi
ريديكالك نو سو علي waxaan leenahay 1 minus noo soo celi 52 ee minus 5 square gray waa 52 waxa kale square gray saa 13 waa 169 kadib intaan amideeyna marka 169 intaan waxa ka dhigeyna hal fraction oo waxa noqonaysa 8 waxaan leenahay is equal minus radical noo soo qaad 169 hal ku dhufo waa 169 52 ka jar 104 iyo 4 ولو قيمي هو سيها سوء نقول لحد السقال كده بالوضعان حيث كتان كسارنو ساين بي أيضا نوحينون نقول دون تا ماينس لبقية طبعا ولو قيمي ولو قيمي سدحي طبعا هل كان وحاقو سو ساراني هل كان وحاقو سو ساراني ساين بي ساين بي دي نقم غنيدنا وان صوهر ني سيدو كلا وحان كشاقين بك سؤاشنا كشاقين دون نهاد ديرتو حرف كيه كشاقيننا waxaan leena a waxaan la diray sin a oo lagu daray b ana la diray waxaan leena marka aan furfurno waxa lagu helaa sin a oo ku dhacsan cos b oo lagu daray cos a oo ku dhacsan sin b ayaa lagu helaa marka mid walba qiimaha ku bedelan doona sin a waxaan la siiyay 4 over 5 noogu bedel cos b waxaan la siiyay minus 5 over 13 noogu bedel kadib waxaan leena plus cos a waxaan soo saaranay minus 3 over 5 sin b waxaan soo saaranay minus 12 over 13 kadib marka hadda marka sheekada meesha markay soo gaarto waa isku dhufasho waxaan leenahay 4 waxaan isku dhufanaynaa negative 5 waa negative 20 shan waxaan isku dhufanaynaa 13 waa 65 kadib waxaan leenahay minus minus ku dhufo waa balaas balaaska hadaan ku sii dhufanana waa un balaas shan 12 ku dhufo waa 36 oo loo qiimi labadan hoose isku dhufa ayagana waa 65 ugu dambeyn labadan hoose isku midka ah mid ka mid aan qaadanayna oo waxay noqonaysaa 65 labadan sareeyaha maadaama calaamadoodu ay kala duwan yihiin waa kala goyneyna waxaan noo soo bixi doonto 16 su'aashii a ahayd waxaan ku xalinay oo ahayd sin a plus b waxaan soo saaranay 16 oo loo qiibiyey 65 ayaan soo saaranay sin a plus b saasaan ugu shaqeynay anagoo marka hore sameynay inaan soo saarano cos a sidoo kalena aan soo saarano sin b kadib waxaan iri sin a plus b si loo furfuraa sin a ku dhacsan cos b lagu daray cos a oo ku dhacsan sin b mid walba qiimihii aan haysanay ayaan ku bedelan doonaa kadib waa isku dhufanaynaa sidaa ayaa inoo soo baxday waxay marka fahan dheeri ahna ku celcesho hadduu ilaahay raado muuqaalka waad fahmi doontaa biidni ilaah part 2 waxaan ku xalin doonaa xarafka b iyo sidoo kale xarafka c